waxa garoonka ku soo dhaweeyay xildhibaano wasiirro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiyaha golaha dhaqanka midnimada beelaha hawiye maxamed xasan xaad iyo afhayeenka golahaasi cabdinuur axmed diri oo soo gaaray caasimada galmudug ee dhusmareeb qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada dhusmareeb ee caasimada galmudug mudan ayaal soo dhawaada magaaladiini kusoo dhawaada magaalada dhusmareeb kusoo dhawaada waxaa laydinku soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi furan qoraxda ayaa maanta laydin taagnaa kusoo dhawaada magaca leedihiin iyo qiimiga ummadda soomaaliyeed ugu fadhiisaan gaar ahaan ummadda reer galmudug oo in badan idin sugaysay haddeerna ku jirta marxalado aada u xaaladoodu ay u wanaagsan tahay oo ah in maamulkii la dhiso maanta ugu dambeeyday odayaasha ee la xareeyey waxay nooga wanaagsan tahay maalmihii lasoo dhaafay maanta oo kale inaad soo imaataan halkan oo timaadaan gudoomiyaha beelaha hawiye maxamed xasan xaad iyo afhayeenka beelaha hawiye cabdinuur axmed diiriye waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan waxaa idin soo dhaweeyay xildhibaanadii galmudug wasiiradii dhallinyaradii haweenkii waxaan leenahay kusoo dhawaada maamul goboleedka galmudug caasimadiisa waa la idin sugaayay ilaa saakan garoonka idiin taagnayn waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dad idin jecel dad raba imaashihiinna dad raba wanaagiinna dad raba caafimaadkiina iyo araggiina waxaan idin leenahay kusoo dhawaada waxaa la sugayana waa adinka maamulkana waxaan jecelnahay insha allah inuu noo dhismo sidii loogu talagalay iyo wanaagii loogu talagalan uu ku dhammaado gudoomiye maxamed xasan xaad oo isna saxaafadda la hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada dhusmareeb ee caasimada galmudug isagoo sheegay in safarka ay ku yimaadeen magaalada dhusmareeb uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagu dhiso dowlad goboleedka galmudug soo gaarnay magaalada dhusmareeb oo caasimada galmudug waxaa nagu soo dhaweeyey wasiirada galmudug xildhibaanada galmudug shacabka galmudug iyo mudanayaal badan oo kaleeto aanan koobi karin taytaladooda marka waxaan leeyahay mudanayaal iyo mar weyn waa mahadsan tihiin inta aada noo taagneedeen qoraxdana waa idinku mahadinaynaa waxaana leenahay waa idinku ammaanaynaa dadaalkaas iyo soo dhaweyntaas iyo laafurnaashadaas intaas kadib saad ogtihiin baa annaga waa kusoo noqonay dhusmareeb in badan waxaan rajaynaynaa socodkeennaan hadda aan soconno inuu ahaa doono kii ugu hor ku igu dambeeyey oo ugu guul badnaay oo lagu soo gunaanadeeyey dowlad goboleedka galmudug marka waa ka mahad celihaynaa soo dhaweynta diiran oo xamaasaday ka dhex muuqato oo walaalaheenna ay nagu soo dhaweeyeen oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan xasan sheekh abuukar shabelle tv dhusmareeb